sidee loo bilaabaa ganacsi yar oo guuleysta? Ma ka fikirtaa inaad ganacsi bilowdo laakiin ma garanaysid halka aad ka bilaabi lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay fikrad ganacsi laakiin aad ka walwalsan tahay sida loo horgelin lahaa. Hagaag, maanta waxaan kuu hayaa talooyin waxtar leh oo kaa caawin doono inaad ganacsigaaga bilowdo oo aad guul gaarto adigoo aan khasaarin waqti iyo dhaqaale. Intaa kaliya maahan, waxaan sidoo kale kuu sharxi doonaa sida tiknoolajiyadda iyo baraha bulshada ay kuu caawin karaan ganacsigaaga inuu gaaro macaamiil aad u badan oo gudaha iyo dalka intaba iskugu jira. Waxaad u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi, laakiin haddii aad raacdo talooyinkan waxaad heli doontaa natiijooyin dhaxalgal ah. Ganacsigaagana wuxuu noqon karaa mid guuleysta. Inta aan u gudagelin muuqaalkan like inoo saar inoo share garay, wixii fikrad iyo tusaale ahna kommentaar inoogu soo biiri. Muuqaalkan haddii aad share garayso wuxuu gaari doonaa dad badan oo ku fikiraya inay maanta ganacsi bilaabaan aanan awoodin talooyinkan oo kale inay helaan. Talaabada koowaad waxay tahay fikrad ganacsi. Waa xagee meesha laga bilaabayo? Ganacsi bilow ah wuxuu ku xiran yahay fikrad cusub oo xal u keeni karta baahida dadka. Fikradaha ganacsi oo guuleysta waa kuwa la xiriira waxa dadka ay baahi u qabaan. 2. Qorshaha ganacsiga business plan. Sidee loogu diyaar garoobaa guul? Marka aad haysato fikrad ganacsi, talaabada xigta waa diyaarinta qorshe ganacsi oo cad. Qorshaha ganacsi waa document kuu iftiiminaya halka aad ganacsigaaga la damacsan tahay iyo sida aad u filinayso iyo waxa aad filan karto mustaqbalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshaha ganacsiga lagu daro waxaa ka mid ah ujeedada ganacsiga, baahida suuqa, cilmi baarista suuqa, maxaad rabtaa inaad gaarto, maxaad u baahan tahay inaad samayso, maxay tahay baahidaada, ogow cidda aad kula tartamayso iyo sida aad ugu socnaan karto ganacsiyada kale ee kula midka ah. Qarashaadka iyo faa'iidada la filayo. Waxaad u baahan tahay inaad iska qorto miisaaniyadda qarashaadka bilowga ah, inta aad filan karto iyo inta aad kasban karto. Tan saddexaad, miisaaniyadda iyo helidda maalgelin. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay maalgelin bilow ah. Waa muhiim inaad miisaaniyad samaysato oo aad ogaato lacagta kugu bixi doonto ganacsigaaga iyo halka aad ka heli karto maalgelintaas. Waxaa jirto dhowr hab oo aad maalgelin ku heli karto. 1. Inaad markaaga hore wax ay ku kaysanaayeen. 2. Caawimaad kaaga timid qoyskaaga ama saaxiibadaada. 3. Ama bangi ama hay'ad ama maalgelin markaas ay ku sameynayso si uu businesskaaga guul kugu gaaro. Tan 4 oo ah midda businesskaaga horumarin karta, wax walbana kuu suurtageli karta, tiknoolajiyadda iyo suuqgeynta oo afka qalaad lagu dhaho marketing. Haddii aad rabto inuu ganacsigaaga guuleysto, suuqgeynta iyo isticmaalka tiknoolajiyadda waa qayb muhiim ah. Tiknoolajiyadda maanta waa furaha lagu gaari karo macaamiisha badan iyadoo si fudud loogu shaqeynayo online. Waxaad samaysan kartaa dhowr talaabo oo muhiim ah. Waxaad isticmaali kartaa baraha bulshada sida Facebook, Instagram, TikTok oo aad ku xayeysiin karto badeecadaada ama adeegyada aad bixiso. Sidoo kale inaad samaysato website. Haddii ganacsi aad leedahay waa muhiim inaad yeelato website. Waxaa laga yaabaa inaad Soomaaliya ku nooshahay. Soomaaliya website-yada inta badan dadkeena ma muuqdaan, mana fahansiisana, laakiin waa udub kale oo dhaxaad u ah businesska maanta koraya iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaad samaysan kartaa xayeysiimo gaar ah oo loo sameeyo. Tan shanaad oo ah midda ugu dambeysa uguna muhiimsan, dulqaad iyo samir inaad yeelatid. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir, gaar ahaan marka aad bilow tahay. Waa inaad ogaataa inaysan dhicin in aad isla markiiba macaash weyn gaarto. Waxaa laga yaabaa in muddadii ugu horeysay ee bilowga ganacsigaaga ay caqabadaha kaa hor yimaadaan, laakiin muhiimadda waa inaad ku sii socotaa qorshahaaga oo aad guul gaartaa. Caqabad kasta waxay kaa caawinayaan inaad kasbato guul waarta, laakiin muhiimadda waa inaad ku sii socotaa qorshahaaga oo aad ka guul gaarto caqabad kasta. Talooyinkan waxay kaa caawinayaan inaad kasbato guul waarta, ka fogaanshaha qarashaadka aan loo baahnayn. Haddii aad isku daydo inaad badbaadiso ganacsigaaga qarasho aan loo baahnayn, waxaad heli kartaa dhaqaale badan oo aad ku horumarinayso ganacsigaaga. Dhisidda xiriir macaamiil. Macaamiishu waa furaha ganacsigaaga. Isku day inaad si fiican ula xiriirto oo aad daryeesho macaamiishaada si ay kugu noqdaan kuwa ugu soo noqda mar waliba. Mar walba oo aad dhistid macaamiil badan waa mar walba businesskaaga oo guul fara badan u soo hooyaya. Xoojinta tayada badeecada ama adeegyada. Inaad keentid alaab tayo leh oo markaasi aanan dadka dhan aysan wadaysanin. Waxaa dhacayso in mar waliba qofkii markuu imaaday oo mar kale kugu soo laabto, taas oo ka qiimo badan xayeysiin kasta. Bilowga ganacsi yar wuxuu u baahan yahay fikir adag, qorshe sax ah iyo dulqaad badan. Qorshahaaga ganacsiga waa inuu qeexaa waxa aad rabto inaad gaarto, cilmi baaris ku samayso suuqa, helidda maalgelin iyo isticmaalka tiknoolajiyadda si aad u xoojiso ganacsigaaga. Guul kasta oo ganacsi yar wuxuu noqon karaa mid mustaqbalkaaga iftiimiya.